munaasabada ballaaran oo jeedadeedu ahayd miday haweenaha xisbiga kulmiye ee degmada maxamuud heebe ku dooranayeen hoggaan cusub waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye wasiir iyo xubno kala duwan iyo taageerayaal tiro badan oo taageero ballaaran u muujinayay xisbigaasi kulmiye intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo inteeda badan la xidhiidha munaasabadani iyo taageerada ballaaran ay u hayaan haweenaha xisbigaasi ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye waxaanay tilmaameen waxay la yimaadaan xisaabtoodu meeshay taallaa maxay haydayhiin hooyo dhabteedina meeshay taallaa magacaa baa la yidhi loogaa la yidhi waa lagaaga fadhiya baa la yidhi annagu waanu idinka fadhinaa haddaanu nahay xisbiga haddaanu nahay kulmiye waanu idinka fadhinaa aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee u soo timaadeen sida isu soo abaabusheen aad iyo aad baa u mahadsantihi haynaynu istoorano maalinba qof ogaana aynu samaysano maalinbana lagu eego waa mid meesha ku jirta mar walba waa in isbeddel la sameeyaayo dee qof kale loo dhiibaa wax qofka kale lagu eegaa la nasiyaa qofku hawdeerma soo qaban waayo shuun baan dareemayaayo annagoo si kala si ah idinka filaynaa intaynan halka fadhidaa bal guulaha ka soo hoysaan inanka aad habaryarta intiina halka fadhidaa u tihiin hablaha yareerna ay ilmaabtiga yihiin muuse ma sii weyne inta waaweynaa habaryar baa u tahay intan yaryarna ilmaabtigaa tihiin markaa kuwa yaraa ilmaabtiga una idinkuna ilmaabtigiin aad ugu soo dadaaloo madaxweyne noqda kuwa waaweyna habaryaraha ana inanka aad habaryarta u tihiin sida aad sheegteen dhabtii habaryartaanu idinka filaynaa codkii ka badan baan idinka filaynaa waa ina xaafadku si daadejisaan maamulka xaafad walba aad guddi u samaysaan guddi sarere ay jirtaa xaafad walba arrimaheeda guddidaa hoose guddidaa xaafadu ay soo qabataa gabadhii halkan ka hadlaysay ee baahiyaha sheegaysa markuu yaroo jiro dhismaha noocaasi ee xaafad loo sii yahay xaafadaada dee u sheegaysa meel badan meel fogba tegi mays baahidaadii cidda qaadaysaana waa guddidaadii xaafadda degmadii bay geenaysaa gobolkii bay tegaysaa ilaa xaggii sare heer qara bay tegaysaa ay hogaamiyaan xisbigii iyo xukuumaddiiba ay muujiyaan dadaal isku xidhnaasho wada jir cudud insha allahu tacala waxaan leeyahay xilkaa ilaahay fududeeyo waxaa ii sharafa oo dhammaanteen oo sharafa in hooyo iyo dhab hooyo oo ay halkan kusoo wada baranahay aynu maanta ku dhawaaqnay oo aad muujiseen erigaasi meel buu noogu quraanaya waxqabadka socda runtii qofka marka shaqo la siinayo runtii waxaa la eega CV-giisa oo waxaa la yidhaha maxaad soo qabatay CV-gaaga keen marka maanta kulmiye runtii waxaan ku faanayna waxa weeye waa CV-gii kulmiye ayaa la eegaya xisbiyada kale loo eegaya waxqabadkoodii runtii waxna way qabteen ummaddana waa loo soo bandhigi doonaa haddii ilaahay raa marka runtii aad baan ku mahadcelinayaa dhammaan haweenweynaha maxamuud heybe ee xafladayada ka soo qayb galay aad iyo aad baa u mahadsantihiin caruurtii iyo dadkiina allaha laydiin xaftiyo jisa allaa khayr ka socotay qaaligaa dowladda iyo xukuumadda ka socota waxa weeye iyo dadkana soo doortay ayaan salaamaya waxa weeyaan xilkaana loo dhiibay ilaahay nagu gurayd buu nagu soo duceeyey waxaanu salaamayaa oo la hadlaynaa dadkana soo doortay martida sharafta leh ee sida qiimaha iyo sharafta leh ay noo doorteen ayaanu salaamaynaa dowladda sharafta leh ee qiimaha leh ayaanu salaamaynaa dhammaan iyo dadweynaha mudane mudama dhugta dhuuxa waxaan u dhalanay dhulkayaga inaan daryeelno waxaan u dhalanay inaan dhowrno sharciga
waxaan u dhalanay inaan dhowro sharciga waxaan u dhalanay kuwiina dhaliyo kuwiina la dhasho dhib iyo darxumo hanoo dhigina kadib intaa waxaan leeyahay madashan aan isku nimi horta inaan ugu shakhsiyan markaan iska hadlo waxaan doonaynaa hadii la yiraahdo kulan dambe hadii la yiraahdo anagu sidayada anagu ku marti qaadno madaxda nala fadhida anagoo ah oo taageersan xisbiga kulmiye mar walba taageersan oo la halgamayna oo inta uu jiro iyo intuu soo baxayo la tagayaa halkan waxaa fadhiya dumarkii ugu horeeyay ee xisbiga kulmiye ee madaxweynaha axmed maxamed siiraayo xukuumadda maanta taagan ururkii hoodii ayaan la oran jiray ee ugu horeeyay xisbiga kulmiye aasaasa ayaa halkan fadhiya ismaan axmed ismaan telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa